بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan maanta halkan hambaliyo uga dirayaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Laascaanood gobolka Sool Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenka maayarka oo loo doortay Axmed Maxamed Cumar oo ka kala socda labada xisbi mucaarad oo maayarku ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee wadani maayarku xigeenkuna uu ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxaan leeyahay hambaliyo labada xubnood ee loo doortay inay hogaamiyaan shanta sano ee soo socotay hadii Ilaahay idmo golaha deegaanka ee Laascaanood waxaan rajaynayaa labada nin oo aan aqaan ah karti aqoon dadnimo hufnaan iyo akhlaaqinta aan ku aqaan ah waxaan leeyahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo wax weyn ku soo kordhiya magaalada Laascaanood kuwa buuxiya filashada iyo waxa ay ka sugayaan dadweynaha reer Laascaanood ee muddada dheer u soo dhabaradaygay markii hore inay soo saaraan xubinimada baarlamaanka ku soo saaraan muddana ka dhor sugayay runtii waxaan aad ugu hambalyeeynaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u dhabar adeegay falalkii foosha xumaa iyo gobol faladii ay xukuumadda hadda jirta ku samaysay oo ay isku dayday marar badan inay xagal daaciso doonistii dadka oo ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aad moodo gobolka inay xaalad gaar ah ku dhaqayso xukuumadani ay qabsadeen xaruntii dawladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto waxba uga soo korin allana waxba uga tarin waxay kororsadeen hawl waxay kororsadeen nac waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu hayay kororsadeen aad baan ugu hambalyeeynaa xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyn saaraa ee dadaalay ee adkaystay ee himiladoodii xaqiijiyay aad baan ugu hambalyeeynaa waxaan rajaynayaa Ilaahay uga baryayaa labada xubnood ee la doortay in xilka ay qaadeen u fududeeyo ayna buuxiyaan oo ay xaqiijiyaan waxa ay ka filayaan bulshada reer Laascaanood ee isbeddelka u oomaneyd aad baad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.